munaasabadda ay xilalka ay ku kala wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga degmada Jowhar iyo taliyaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed jeneraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxa xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiil kale. Waxaan xilalka ku kala wareejiyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyihii hore ee saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa u mahadceliyey dhammaan saraakiishii iyo bulshada degmada Jowhar. Waa idin mahadcelinaa ciidamadii la soo shaqeeyey, dadkii shacabka la soo shaqeeyey, dadkii reer joogay sida wanaagsan la soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin mar labaad mar saddexaad oo u mahadcelinaya dhammaan intii la soo shaqeysay oo ugu horreeya ciidamadu ay ku xigaan shacabka degmada Jowhar mar labaad mar saddexaad. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan saxafadda sida saxafadda aaday u mahadsan yihiin maadaama ay muddona la soo shaqeeyey wax badan aan soo wada shaqeynay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Taliyaha cusub ee saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfooy ayaa u mahadceliyey taliyihii hore, waxaana uu ballan qaaday inuu ku shaqeynayo rabitaanka bulshada Jowhar. Waxaan codsanayaa si sharaf leh oo wanaag leh in layla shaqeeyo dadka shacabka ee degmada Jowhar gacanaha uga baahannahay. Ciidanka booliisku ma shaqeyn karaa haddaan shacabka la shaqeynayn. Anaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan shacabka aan rabitaankooda ku shaqeyno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan insha allaahu. Taliyaha meeshan ka soo shaqeeyey ee waqtiga adag ka soo shaqeeyey ee maanta laga bedelayna waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. Waqti kor isu dhiib waaye bahashan dowladda waxbaa sideeda qof inuu meel iska fadhiyo macaan dhadhan kuma leh. Maanta waa imid beri waa baxa. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Shabeellaha Dhexe Aadan Yarow ayaa bulshada degmada ka dalbaday in sidii hore taliyihii hore ay ula shaqeyn jireen ay ula shaqeeyaan taliyaha cusub. Dhinaca kale, kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabeelle Cabdiraxmaan Cali Xuseen ayaa sharxay xiriirka ka dhexeeya booliiska iyo xafiiska xeer ilaalinta Hirshabeelle. Dadweynaha gobolka Shabeellaha Dhexe waxay la shaqeyn jireen yaqaaniin Taliye Canjeex. Maanta waa tagay beddelkiisaa joogo. Waxaan ka codsanaynaa si dhow inay ula shaqeeyaan ay u yimaadaan. Waxay u soo sheegi jireen Canjeex ay u sheegaan ayna dhihin kii hore waa la beddelay kan ma naqaanay aqallahooda gadaal ay u gelin. Lama kala maarmo dadweynaha iyo waa isku xiran yihiin booliiska. Maadaama isku xiran yihiin ninkaan cusub yimid waxaan ka codsanaynaa mar labaad mar saddexaadba ummadda joogta Jowhar shacabka Canjeex si ay ula shaqeyn jireen inay ula shaqeeyaan Bashiir. Xiriirka ka dhexeeyo xafiiska xeer ilaalinta iyo booliiska. Booliiska waa ilaaliyaha sharciga. Wuxuu fuliyaa sharciga. Booliiska wuxuu ka hortagaa faldimbeedyada kana daba tagaa. Booliiska wuxuu horgeeyaa eedaysanayaasha maxkamadaha awoodda u leh. Dhammaan shaqooyinkaas intuu ku jiro wuxuu si dhow ula shaqeynayaa xafiiska xeer ilaalinta. Faadumo Maxamed, warbaahinta City, Jowhar.